السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو كان وحان أغهد دونا إن شاء الله دوالي إنه شرح دونا ريكاشن محلية كان أول ريكاشن يوحو كسرسين هاي ريكاشن نحكى لماها وأون أفضل حيفرة مالك فانشن إسكا إن بروغرام لانجويش إسكا لو استعماله سيوط راح ليك أن فانشن وحكى لماها وفانشن ذات كولج إتسلف توجد الميشن وفانشن فانشن مالك تي شو اسم قراتي فانشن أبور نيسا إنسايد ديس فانشن مالك تي سلا فانشن نينك أياك وحان إسا مقراتي نوع أتاو حلوية كان مالك تي recursive function aan la magaratay en sidoo kale waxaan leeyahay karnaa en recursive function waxa weey waa qaab maaragtay aad ku control lehed en waxa doonaysid maaragtay number of times aad aragtid waxaan aad soo celcelinaysid aragtid inaad controlshid marka u baahan tahay for example sida uu soo noqday loop iska la isticmaali jiray en waxaan arkaa marka soo celcelinaysid qaabka control lehed waxa loo yaqaan waxa la isticmaalaa inta badan recursive function ayaa ku fududeynaya DFD of the recursive function waxa la marka meeqa jeer ma aragtay ayaad wacaysaa function kan aragtay en itself meeqa jeer ayaa u baahan tahay inaad wacdo function kan ayaa xulo yaqaana DFT of recursive function ka marka en qaabka waxaan ku fahmi doontaa insha Allah dadalinya si beddeq ah waxaan ku sii fahmi doontaa en aan ka sameeyay noqon keenna example ka this is some an example oo maragtay en oo function ah weeye recursive function sawjadan marka function ka ayaa warneysa isla meeshan adoo ku jiro inside this function waxaad ka dhawaacanaysa function key function call marka this kind of waxa loo yaqaan marka recursive function ay la magaratay en ay loo yaqaan example ka si fiican u sharxi doona en recursion waxa weey marka inta badan waxa loo isticmaalaa en repetitive problems na xalisid marka doonaysid ayaa loo isticmaalaa marka problemada waxyaalaha soo la laabana maragtay en loop ka sameynaa qalinta ayaa inta badan loo isticmaalaa en laakiin inta badan maragtay recursive ka because lama baahdo lama isticmaalo because inta badan qofka duruba waxyaalaha maragtay wax soo celinaya repetitive ka sameynayo inta badan dadka maxay isticmaalaan loopiska ay isticmaalaan hadii noqon lahayd while loop for loop do while loop hadii noqon lahayd loopiska ay isticmaalaan that's why maragtay inta badan mostly they don't use maragtay ma isticmaalaan laakiin waa is a powerful tool maragtay Allah isticmaalaa maragtay repetitive problem iskina ku xalisid en sidoo kale inta waxaan dhihi karnaa en waxaa loo isticmaalaa marka problem solving ka waxaa loo isticmaalaa sidoo kale inta en waxaa loo isticmaalaa problem kama aragtay inta badan waxa jira laba xab ayaa loo qeybiyaa recursive ka wax loo yaqaano base case ka iyo wax loo yaqaano recursive case ka wax loo base case ku wax kala ma ahan waa just waxa weeye waa en waa if the problem can be solved now without recursion so that's base case waa magaratay problem ka dusan ba problem la xalin karo u yahay oo problem kan already ma aragtay iska easy yahay problem fudud yahay oo la xalin karo dan ma aragtay problem ka xalinaysa wan laabanaysa marka noocan this case waxa loo yaqaan base case laakiin problem ki maragtay hadii problem kan yahay problem kaas bala marka program kaas waxa ku xalin doonta recursive case ka ay ku xalin doonta adigoo sameynaya problems ki maragtay inaad en reduce problem is smaller problem of the same structure and call the function again to solve its smaller problem marka waxa sameynaya marka inaad function ki aad wacatay aad sameynaysa en function name ki adigoo markay waxa ku fudeynaa waxa dhan recursive case ka ay ku fudeynaa en recursive kala qayb waa la qaybiyaa direct recursive iyo indirect recursive wax la yaqaano en recursion direct recursion iyo direct indirect recursion marka direct recursion waxa uu maxay waa function directly calls itself function function is wuxuu function maragtay abuuratay adana isla function ki adiga wacanaya maragtay noocada waxa loo yaqaan en indirect waxa loo yaqaan en indirect function ayaa loo yaqaan direct function ayaa loo yaqaan halka nooc kale inta loo yaqaan indirect function ka waa function calls function b en marka ma aragtay function a marka ay wacaysay function b waa two function ay soo jeedaan marka laba function oo kala markay soo wacayaan ee hadana sidoo kale inta axiga ma aragtay function a ay wacaysay function a ay wacaysay function b mata function b ay wacaysay function a nooca waxa loo yaqaan sidoo kale inta indirect recursive ayaa loo yaqaan en marka aan fiirinno example kana fiirinno marka hal mar soo kicino problem ka aan abuurno new project loo yaqaano recursion okay aan abuurano inside here file keeni aan ku dhex abuurano xalinahay waxaan baxsana for example codekan recursion function iskale daba marka aan dhex abuuro marka meeshan for example waxaa tiri halkan waxaa leedahay diff recursion okay
Okay, hello, for example, print, so the mission, welcome. ديك الحضارة this is recursion function تمام this is recursion function and so كان انت مركا مركا محان سمين جرنا سيدا good وحان سمين جرنا هل كان ايمان جرنا سماها وحان سمين جرنا سيدا وصولنا مركا function كان كتوها اللي جرنا وحان سمين جرنا وران جرين انت سما function this is function call this is function creation سماه so simple تاتي اهان جرتي Okay, hadda marka maxaa la marka recursive kusoo noqonaya marka recursive kusoo noqonaya adoo meeshan jooga ma aragtay inside this function ayaa waxa ka wacanaysa itself function ki ayaa wacanaysa oo waxa leedahay marka meeshan recurse ayaa leedahay for example recurse ayaa leedahay this kind of marka waxa loo yaqaana marka function ki waa abuuratay isla inside here ayaa waxa ka dhaha wacad function ki noocaas waxa loo yaqaana recursive marka basically maxaa loo yaqaana recursive function waa function that calls itself Okay, let's run it. Anang greno marka? Anang greno. And so jeda mark firi, so jeda wa this loop. Marka xusana ya, this u dawa ma this this recursion function u dawa ya marka. Waxana ayu dawa ya. And the repetitive number of mark times ka u baahan tahay marka for example ayu wa ya. لكن هذا بايثون بل جوجا بايثون ماده مركو وحي كشين سا انا داوي عن كرت ريكاشر ريكاشر مكا استعمالي سيد ديفولت هان وكون ايا داوي كرت منا كون جير ايو سمينا ايا لوب لوب ان وحلو يقان مستر كارسي بحو سمينا ايا كون جير ايو سمينا ديفولت هان مركا ماشي قدام ماشي حقو اركيسان وحقو اركيسان ساو جدا ايرور ايا قارك تان سما ايرور كان مركا وحلو ليا ماكسيمم ريكاشر كاوت ليبسي exceeded while calling بايثون مركا حلي ماشي لو تلقى ايو دافع ايو كليا مركا مركا taasna marka maxaa ku xalin kartaa marka waxa ku xalin kartaa maaragtay inaad aad maaragtay limit u sameyn kartid inta maaragtay uu sameynayo recursive function inta jeer lagu wici karo soo daawacaya waxaan taas marka maxaa sameynaysaa marka waxa sameynaysaa marka inaad aad ku xiri kartid taas si u sameynaysaa waxaa tegaysaa inside kora tegaysaa halkan aad tegaysaa marka meeshaa soo gashanaysaa system import aa leedaa marka hore import import system there okay then marka waxa leedahay for example waxa dhaada hadda limitka limitka bal soo daawaco waxa soo daawacataa wax loo yaqaano hadda limitka intuu yahay uu kusiinaa Python meeqa kusiinaysa marka waxa leedahay system get for example waxa dhaada recursion recursion limit get recursion limit ha sasa leedahay hadda daas sameeshid aad daawacdid marka waxa leedahay let's run it نقصين يا وصدى وعيا لكن هذا كان نجبيحي انت نجبيحي كان نجبيحي بس اوكي هذا كان جري مركا نقصين يا كن ايو كسين يا ثمانية كن ايو كسين يا مركو نقصين يا كن منا كن جر ايا مركا تي صدى وعن كتا كن جر ايا صدى وعن كتا مركا ليميت ايا كسم كتا او كن ايا تكبرن كتا مركا نوب كان انه سعون كرة كاسم كان انا نمبر اوف مركا ليفتنج ماكسيمم كي انا كسي بدين كرتيد او حلينا مركا ماشان حدي كتا حلال سيستم قبل ما اروح احرق احاول احرق سيستم دوت سيت ريكارشن ليميت او كانت عليك ريكارشن ليميت ها سيت ريكارشن ليميت ما كانش انا ليميت كان احرق كون ايه تمام لو كنا ايه كدي كتا مش صدق كنا ايه كدي كتا ان ماركا اوتوماتيك ماركا انت او باهت ماركا سايو كو سو دعايا هذا ان هذا دهريت مخو كله هي ريكارشن كم يقوى ولا 2000 ولا 2000 ده انا او باهت ماركا ده دهريت مشان ادهريت ku shirtid function ki aa wacatid recurs marka waxaa arki doontaa meeqa jeer uu soo daawicinaa fiiri marka aan fiirina eegna hadda aan eegno wuxuu leeyahay this is recursion ilaa wuxuu wadayaa wax loo yaqaano ilaa wuxuu wadayaa وحير أنسى مين أو كحير لما ركز أو كل أوجان أنت النمبر إيه تهي أنت ما ركت أضع بعد إذا إنا كو إنا أوجات يصير كو أوجان كتامر كان وحكو أوجان كتا هل كان أو حتيجي شا إن فاريبل يا وحور نسا ديو إنيشاليزيشن فيرا سمين أيو هل كان حتى هذا إنسايد هي فاريبل كان شو كله حابة أنت إنا جلوبال كديكسيت أوكي فاريبل كان حابة أنت إنا جلوبال كديكسيت لأن هل كان وحدي ما نسا هي كوما أي اوكي ده سؤال مركا واحد كلمة سمينة انت صحيح سمينة فعلا
sidoo kale meesha waxay u baahan tahay incrementing ayaa u baahan tahay. Nacam, incrementing inaa maaragtay uu siyadi karo halada i equal okay statica waxaa dhahdaa i plus equal 1 ya i plus equal 1 marka rangare hadda marka let's run it. Don't worry this error. Saa ujeeda marka muxuu samaynayaa waa kan uu tirinayaa saa ujeedaan oo tirinaya 1208 ilaa hoos firiya this is recursion ilaa wuxuu wadayaa wadayaa soconaya sama jadid ilaa waxaa geystaa hal mar la meshan uu eegaya waa inta marka aad sameynaysid 2000 aad ku xirtay marka 2000 markuu dhameeya always error ayuu kuu saaraya ma garatay always wuxuu kuu saaraya error ayuu kuu saaraya markii 2000 uu dhameeyo hadda wuxuu marayaa this is recursion function 1996 anaga waxaan ku xirnay 2000 laakiin always afar ka hor maaragtay inta badan ayuu istaajiyaa markaa so waxaa u baahan tahay marka hadda inaa 2000 aad ka sii badiso ayaa u baahan tahay 2000 inaa ka sii badiso ayaa u baahan tahay markaa si maaragtay uusan errorka mar walba markuu waqtigii uu dhameeyay aad ku xirtay limitka ku xirtay errorkaas uu kusoo qabsanayaa laakiin muhiimadda laga leeyahay waxa weeye recursionka wax kale maaha in maaragtay wuxuu kaa caawinayaa maaragtay inaad xalin kartid repetitive problems maaragtay jiro inaad maaragtay xal u heli kartid waxyaalaha soo laabanaya maaragtay ayuu inta badan naga caawiya maaragtay marka this is waxa weeye recursion function qaabka u shaqeeyo iyo siduu yahay wey marka insha allah next video waxaan ku arkaynaa qaab maaragtay u shaqeeyo soo shaqeeya maaragtay wax la yaqaano factorialka anaga isticmaalayno recursionka anaga isticmaalayno marka insha allah next video ayaan balanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.